السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا لاحظت بدأ وديال ميل كسوة توكتان كسوة دواد برنامج كيني فنك وحكوغو هذا صاحب البرنامج كمان توحينو مرتيا للفنان أحمد عمر دولا علي هذا صاحب ما أنت برنامج كوحين فقط هذا لقينا تاريخ دو عمر دولا علي تاريخ دو عمر دولا علي سومالي انت بدون ويكدرك سنتهي لكن سيدة الصحة تضبني وقمي الشاكين سيدة حاوة حاوة الشاكين يا مانتا إنا كيو دولي هو أحمد عمر دولا علي هذا صاحب البرنامج كنت إنا قديه سوقين waxaan kaaga dalbanaa dad muqaalkan daawanaysa inaad fiidiyowga like saarto subscribe na saarto aan ku soo dhaweeyay Axmed Umar Dhuulacal saaxiib ku soo dhaweeyay barnaamijka fanka xukuumo waan dhaweeyay walaal assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh wa maasantiin waan jecelahay sida dhabta ama xaqiiqda ay tahay taariikhdi Abu Umar Mahdi ilaa in Haris Janaasi siyaasiyiinta Mutul Maxamed inaan yaani soo jeediyo ama aan uga faaloodo oo u sheekeyo sida dhabta taariikhda ay tahay وما سنت ولا لغة هذه أذبان كذا قبل. هاي عمر دولا علي حجيبه كل شيء حجيبه كسر برباري فنك سح حجيبه كسر قلعي تاريخ تسوي بلعب صاحب. ولا لا والله يا أبو برعو كل شيء برعو كسر كعتمي برعو من فنك بلعبي ترتين بونو كبلعب سدح تون جربو كبلعبي أو واحد هدوي أن لو ظلها أوجين دولا علي إن حرز الجنة إلهي أسيه ayaa sidaas oo kale fanka aad iyo aad heesaa qaadi jiray laxanka saaran jiray kabanka qaraacan jiray dee hiddaba hidday ka hadhaayee aabba sidii buu awoo dhuulacale uga reebtay ilaa abtina oo annaga ilaa ilmo cumro idilba aan hiddihii ku daba wadanaa aan sidiina ku wadnaa walaalo maasha allah hadaba saaxiibyaal intayna barnaamijka gudihiisa u sii gelin Axmed Umar Dhuulacale waxaan ka codsanaa inuu nagu turo balxabad heesa way wa ma santay geesi iyo hanadba laga bood sada taninki waxa garada laga ruwaq sada nirlimbaralalalan tarararan waningala abalo gudikara wanago samakugu gargari garixiyo adonkodobo malayn garixiyo adonkodobo malayn hawshan ilaagal ama gooni noqo anka goe anka goe gaban maayo aniguye adan ku godleye shacayl baa igubaye adnaa igaro runta laga garaba laysku magayaxa o gees lagama ege lindirinilam runta laga garaba laysku magayaxa o gees lagama ege garixiyo adonkodobo malayn hawshan ilaagal ama gooni noqo anka goe alanka goe maashaallah maashaallah alla codka ku barakeeya Axmed Umar Dhuulacale waa dhal fanaan heesta aan kaga nimaado geesi yahanadba hadaba saaxiib waxa jirta 1998kii heesta imka qaadisay allahu naxariistay aabaha uu qaaday waxa jirta in bilad la siiyay biladda maxaa ka jira saaxiib sanadkii cusba wallahi walaal waa wax jira oo dhab ah oo waqtigaas aabba yacni maashaallah yacni dee qofba waqtigiisa iyo taymkiisa inkastoo Cumar Mahdi dee qof weyn oo qaali ahaayo Soomaalida inta badan aad ay u jecel yihiin mise aad ay u xiiseeyaan heesihiisa ay in badanna u dhiga taagi jireen ay tahay waa waqti fiican oo waxay ahayd 1989kii isku soo aaday oo agaasimihii TV-ga ay adeer ilaa naxariista Axmed Xasan Cawke aduu dad tagay naxariista Jane Ilaahay ka wada waraabiye loo soo doortay loogu yacni codeeyey inuu aab yacni
سنت كاس ويهي أبوانك أما فنانك قال لي هاي أنت سومالي محمد يود جعلاين إن سنت كاس الغوف قدون سي بلاد شرف أو قعنت لقى سارو oo heestan ugu qaado wax dhab oo jiray walaal macaan ma sha Allah ma sha Allah dad badan way ka dhirigsan yihiin ee daawad ila hadaba aan ku yaranasano ee Ahmed Umar Dhuule Cali iyo heestiisan inaya hay mar leeydo mar marna kula maan simin inaya hay mar leeydo mar marna kula maan simin arimuro garabtiyo milku xumo kugu maan dhaqin waxay laabto muhatto way way midigteedu gaadana waxay laabto muhatti way way midigteedu gaadana inanaan ku oran maya adigay marxaatiya inan yahay mar leeydo mar marna kula maan simin inan yahay mar leeydo mar marna kula maan simin arimuruga reptiyo milgu xumo kugu maan dhaqin marun waxaad tiraahdaa محمد وانكو جاي لهاي een daba saaxib waxa ku weydiinaya een dad badan waxay is weydiyaan een waxa jira Umar een Dhuule Cali inuu ku dhintay een wadankaasi Djibouti dad badan waxay yiraahdaan xanuun buu dhintay een Umar Dhuule Cali een bal hadaba saaxib xanuunka maxaa ka jira ina dadka u cadeysan doona walaal walaal horti leeyna xaris janaasi asagii intii Mutal Maxamed Aabo yar xanuunsanaa in muddo joonis ayaa yar hayay dhinaca beerka ah حتى عوكا در عوكا إلهي نحرز جناسي حتى كسوة بوغضي إسبتالكا در دماني بدن سلجوغني وآد وقو يسير حنون صدي وكسي داري مركو كسي يرداري عبو مركي هذا وقتي سلوي طبنك هبي نملا قاري علوشا سو بر جرس بيركا دين عيسى شونسك قفك يقانون باي يقانا تاريخ دان أداد شيء سوحا فعنين يعني قفك تاريخ دا يعني كهالليا ما داما هذا وح قفك وينتا وح جرين أطبو هذا شو لكن سوى لقي الرؤية وحانا جرين إن القف ولا الكا موقف فانو كاه بونين إن يعني هذا وقف فالو تمسات كشكتو أبا مركي دنبيتو الصحيب كي إسماعيل عمر قيلا أذير كي قاليقا إلهي مقعي ساراجي أيا جبوتي كيني يريد يارسو diri sidii ba aba jabuuti lagu geeyay operation ba lagu geeyay isbitaalka jabuuti ku yaala gendarmeriga aadka aad ugu qaalisan ma sha Allah adiga maalisniinaad ayaa operation ki aba loo soo dhameeyay shanti galabnimo kale tu ilaahay qadarkiis ka soo saaray adir cawka ugu tagay isbitaalkii anagu aan la wada joogno cawka ku wareystay kabar qaliinkii umaro iyo sidoo kugu dhamaaday maanta seed isku dayaysa wallahi ma sha Allah buu yiri wa ilaahay mahadis bal in yar xusuusti mano yar taaban kareysa ayuu xitaa adir cawka ilaahay naxariis janaasi yiri inkastoo waliba yaani xanuunkii masuuxii ku jira oo yaani jecel yahay inuu ilowsiyo aanu niyadiisu si yar gelin maadaama dad saaxiibo fanka ku jira oo muddo dheer isla socdeen oo day saaxiibo qaalin isku dheernay ahaayeen reer burcaan isla ahayn sidiibu aaba markaa hees heestan hadda u dambaysan qaadi iyo waxaan ku xaanayaa xaal gaboobuudi geysate gudiyaay maqlo tirambara hanaaloo garnaqo aniga iyo gacaladayda hanaaloo garnaqo intii buu yara taabtay maasha allah adigu sidii buu markii dambe kaga riyaaqo wareysi kaga qaatay oo kaga tagay adeero shantii barkii markii heeday ayaa aaba lagu soo yarbooday maasha allah halkii buu aaba ilaahay naxariis janaasi ku geeriyooday walaalo saaxib waxa jirta markaa u dhintay Umar Dhuule Cali aabaha waxa jirta dad badan inay yiraahdaan hees buu qoray oo dad kala qaaday heesan tirada iska daasha daasha dalkaago heestaas heestaas way jirtaa waa hees ilaa iyo waagii nabadda hore uu qaaday yaani wax markaa dambeeyo yaani jirta ma ahayn waxa jirtay fanaan markaas fanaaniinta yar soo baxaysay oo organka markaa tumaysay si dacalmoonki inuu ka helay heestaas iska jecelaystay xitaa oo inuu qaado de Soomaalidiina walaalaba way yaani muhiimadii waa iska adan de runta ka hadalna waa iska hadal si adigu si hadalladay si kala bashariyaan oo si kala gadgadiyaan laakiinse heestaas ilaa nabadii hees jirtay oo waxay ahayd oo ilaa nabadii hees uu qaaday de hees de lagu tilmaameyn karayna ma aha
حنون قدر كأب أب يقول يمي هستان مثل سامين سماها لكن السوق نول بقاضي هستان هقاضي ها هروي السوق نول بهرو قاضي واجي نبض هيدا وضن كعادي قاها أيو هرو قاضي ولا المعه هاي صرو بحذي هيدا تا الصومالي جيس ما هنيك حقيقة قدر كريدة ودنتي عمر دول علي ما حسستها آه لابد كن تمانيس لابد كن الحياة هذه صدق حذية لابد كن يصدق حذية بواب دنتي مالي سنينات شنتي بركي ولا لا ما شاء الله ما شاء الله داود يال أنت وحنا كسوق بقبينا برنامج كيني فنك حكوجو برنامج كفنك فنك حكوجو ما أنت وحنا قوم ارتاح أحمد عمر دولا علي ودل فنان ودل ملحن ودل هالعبور ودل متشاتشلو هذا بس داود يال ود ما عايزين تين داود شذا دو قوتكم عايزين تاي فلان قناة كان هكيل لو إنها سبسكرايب كريسو فيديو كنا لايك